warqadani oo ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo ku taariikhaysnay 28ka bisha 4aad ee sanad 2019 ayaa waxa uu dhignay sida tan u jeedo xil magacaabid iyo bedelid gudoomiyaal gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland markuu arkay qodobka 107 iyo qodobka 108 ee waxa garsoorka dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay qodobka 20aad farqadiisa 3aad ee xeerka nidaamka garsoorka xeen number 3 ee Junaayo 1906 markaan tixgeliyay danta guud ee cadaaladda sidaasi darteed Axmed Dalmar Ismaaciil waxaa laga bedelay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda Cafaanka gobolka Muradujeex ku meel gaar ahaan number 2 Cabdi Qowdhan Cabdi waxaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Muradujeex Suuka meel gaar ahaana 3 Cabdirashiid Maxamuud Xirsi waxaa loo bedelay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Muradujeex Yaxye Xuseen Yuusuf waxaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ku meel gaar ahaan oo gudoomiyaha maxkamadda Cafaanka gobolka Muradujeex waxaana warqadaasi ku saxeynaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awoowo Star TV Hargeysa